taas maanta waxaan isku ka yeeray marda baarlamaan kasoo gutay xuquuq dhabaa leeyihiin aasaasi ah intaa ay soo dhimanaysaane hawlahan noo soo dhammaanayaan taasu waxay idiin fasaxaysaa xuquuqda aasaasi ah marka dee waa waajib in la iska dhammaystira marka insha allahu dee waa ka baarlamaanka fasaxa galay soo noqodkun baa isu iman doontaa oo hawlgeli doona midkaa sunan commissionkiina commissiona kale uu ka culsi idinkii maxkamadda sare dee arrin qaran baa gasha maxkamadda sare iyo idinku unbaa nationka oo dhan go-aankooda saameeya ee intaa iyo shaqo wanaagsan iyo soo dhawaan wanaagsan wada shaqayn heer qaran ah ilaahay idinkii iyo commissionkii guulaysta ee mashaakilka dalka wax ka xaliyaha noqotaa saladii faraxda aad iyo aad ubaatay.